dadka indhaha la ee ku nool degmada Mahaday ee gobolkan Shabeellaha dhexe isla markaana hadda soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxa ay dalbadeen in gurmad bin aadinimo la gaaro waxayna sidoo kale sheegay gurmadka maalmihii ay soo dhaafnay la gaarsiinayay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Hirshabeelle in iyaga waxba aysan ka helin isla markaana la ilaabay warbixin umurtaasi ku saabsan waxaa dhameystiraysa Xamdi Abukar Xasan Xamdi Dool. Dadka naafada ah ee ku nool degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha dhexe ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen nolol xumo la soo diristay dadkaasi waxa ayna sheegeen in aysan jirin wax deeq ah uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya tan Hirshabeelle iyo weliba dadka kale ee wax haysta waxa ayna maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in lala soo gaaro gurmad degdeg ah waxa ayna sheegeen dadkani aragala in ay dhibaatooyin kala duwan ku haystaan degmada Mahaday waxaan rabnaa in si degdeg ah gargaar nogala soo gaaro in koo jiis leh oo dad jaban leh oo leh camoolayaal in si degdeg ah nogala soo gaaro sidaas baa u baahanahay intaasna wax daryeela ma aanan helin oo waxna siiya ma jiraan daryeel marka waxaan rabnaa in la ka soo gaaro oo arintaas iyada ah magacaysiga ay muxuu ahay wax na loo qabto ayaan u baahanahay degmadana magacaysiga saasaan ugu baabacsannahay wajajabahaa jira hal qoys oo magacaysiga 4-5 qofood ka indhala adahaa jirta weligeenna wax magacaysiga muxuu ahay na daryeela kama helin marka waxaan rabnaa in la daryeelo oo kii wax heesta oo ilaahay wax siiyey kii ganacsataa kii magacaysiga muxuu wax waliba inayna daryeelaan dadkaasaan u baahanahay dowladda Hirshabeellana hadda gargaar kama helin ilaa waxna soo gaaray intaasna ma jiraan waxaan doonaynaa hay-adaha maxalliga oo deeqda bixiya iyo Hirshabeelle inay naga soo gaaraan dad iska baaba'ayaan dad ool masaakiin ahaana iska indhoolayaal xafiis iyo dun waa isku rakab maxamed kuma haysano masaakiinana waa in naga soo gaaro si degdeg ah noogala soo gaaro maanta badan male maanta badan male beeru maanta badan male barxo hoolaadna lama qaba buuranaana joognaa iyo beledkii Mahaday arbuuranaana joognaa iyo beledkii Mahaday boqol waa ka badannahay boqol waa ka badannahay binu aadanka aan badan binu aadanka aan badan iyo boholaa ilaahay war binu aadanka aan badan iyo boholaa ilaahay bartuuru ma joogno waa ku baabi'aynaa baabuur hadina soo waday baase waaga lama siin baabuur hadina soo wada baaga baase waaga lama siin dadku u baahanaanahay dadku u baahanaanahay beledkaan la joogana boqor kooriyaa tahay ambasaa tahay beledkaan la joogana boqor kooriyaa tahay bersonaalka dowladda booliskaan la jiri jiray wax baa dilaayana baayadayga kuma arag barigaa lagu yimid dadku u baahanaanahay $20,000 baabuur badarka buuxaya $20,000 haddaan bariga nolaan siin waaba baabi'aynaa baabi'aynaa waaba baabi'aynaa ninki buuga nugu dhiga ninki baase dhiibaya ninki buuga nugu dhiga baase duudan yaadaal ninki buuga ninki baase dhiibaya ninki buuga nugu dhiga baase duunyadan yaal iyo booshina areeda ay ka badbaadi doonaan xildhibaan maxamed bashiir daqare iyo xildhibaan cumar maxamed gaabo oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle hooyagana la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ummadda soomaaliyeed ka codsadeen in lala soo gaaro gurmad dadkani dhibaateysan ee aan lixaadkooda dhammaystirneen ururada bulshada qaybta curyaamiinta iyo camoolayaasha iyo dadka jajabka ee ku nool degmada Mahaday maamulkoodii oo guddoomiyale guddoomiye ku hagaan xukayn leh waxay noo soo gudbiyeen oo ay gobol iyo degmo soo gudbiyeen notice and document iyo baahiyahooda waan isla garanay ummadaasoo dhibaato badan tabanayso wax gargaarana inaysan weligood gaarin noo sheegay nidaam la samaystay waxaan dalbaynaa in ummadaas jajabka ah ee ku baxda sadaqada ee nidaamka samaystay gargaar degdega oo u gaara lala soo gaaro dadkaas ilaahay iyo ummadiisaba u baahan ayaan dalbaynaa kulli maantana waa isla afgaranay barnaamijkaas dalabkoodana waxaan leenahay dadka ka soo jeeda degmada Mahaday hay-adaha deeqda bixiyo dowladda federaalka Hirshabeelle inay ilgaar ku fiiriyaan gargaar degdeg ah ilgaar ay ku dayaan dadkan camoolayaasha ah ee dadka daran oo aan xoogooda ku shaqaysi karin gaar ahaan dadkan ka soo jeeda degmada Mahaday sida dadka camoolayaasha iyo curyaamiinta
وعن إلى إن إلجار الله هذا صوبته أه قف كدو حوجي سك شقيسنا والله كرا كلام مبانو لكن قف كدو لحديث لحد دمنته هاي وحواجب إن لكلمه مرك أنا وأهل وأنا مرجع وحن حوجنا يا هذا لذا أي واحد من لكان إن ولياش أه إن سيدو دخسيا بدن أما دخل وصوه رئيس قبل كسو قارت إن قيبتو سيدو دخسيا بدن لو قيرسيو حمد أوكر حسن حمد دول أفريكا كابل تي في جوهر.